حيدر تقيش ويلوم وغادي يغلى غيوم تكون ذوق وذيان حبيبينك مالين با كدن بيا مروقة فرحات با كدن بيسا فرحات دا مروق با كدن بيسا لعقتا يا دولار كمانتا آت كفاريسو دولار العام با كدن بيسا فقيرك إذا واتدك ويسا تمانتا تاجرنا ما كدن بيسا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حيارتها الشرفت عليه بحر الجرق بدان ميديا سودة وادة مرك ليه وعنو واحوكا الشيخ محمد أويد الله كسود وادة مانتا برنامج حساب بطن أو واحد بطن كافة إيدي دونتا أنا قانا كافة إيدي دونتا قف كستو بلادنا حيستو برنامج عساق إيكا لنا وخصب هذه أدي ومانتا أوكو هستنين بريب أوكو هستانية أما قف صاحب كابه أيو هستا مرك مرحلة ده يق إيه يقابل لوجود بالهابان كهلنا وتدبا قدب وقفك كعوين كره إن كوجود مرحلة ده أدق أدوك إن يكون والله وامتحان امتحان ويه مرك قفك ست دبعته وجوني إيه أي هي ستة مرك دبعته يك أي إيه قفك عساك سو وجود بالها يا تدبا قدب يا إن شاء الله قدمين دونا حنونكو وحا وقفكا وحسوسيا إن ولي ونولي هاي قفكا مركي وحنون صدر وحنون وكدعو وحو أغانيا إن ونولي هاي إن وضمير لي هاي وغانيا حنونكو وحو حسوسيا إن ولي أنوش هاي وطاعت هاي قف وحقبصان كرو هادا إنونا بالآدن أمنا إبن آدن وحا أينو كسر يسان هاي تكدك وحكسنا تكدك وقبطو أيا دونيسا هذي آذن فر آذن دقاجنين والله إنا ذن قارنين ميشا أسعوتي هيكسيكي يرجد آذن هيد قاري ميزد لكن مركي الددال آت سميسو وقف كسو الألالي آت هاي وحي منطقنا مكا أساقي وقعاند وكو هايي قف كا أساقي إيه ميل بقاريا مدحوينها ما نقضو إساقو أون ددال أسو مرين آن كامبين آن سمينين إسكو حيحرين في لوين بدن ما نقضو قف كسته أميله دي بينه وسيداس لمن إيه ماشى عليه إيه إلى الددال وقصب حيو ما جاري كرو مركب وجو وح كسته وح كحيران تاي الددال كذا قذب كلامات أيه وح النقطن نقطن أيه أما أن كرحل دونا وح كسته أدون كان جو وكم الجار هذا ما قدرت دور دكم الجار كإسماعيل وجو وح كسته إن وياي كم الجار ما هنكونا ما أنت هدي أديك ee ku heysato murugo waxa ka dambeeyo farxad murugadaas ku meel gaar bay habeenka maalinba ka dambeeya murugada farxad ba ka dambeysa farxada murug ba ka dambeysa lacagta iyo dollarka maanta aad ku faareyso dollar la'aan ba ka dambeysa faqirka iyo dhibaatooyinka ku heysata maanta taajirnima ka dambeysa qodobkayna saddexaad ayaa waxa weeye warwarka iyo cabashada waxba kuma soo kordhiyaan qofka hadii ma taqanay oo dhibaato ay haysto mar walba uu walwalsan yahay oo walbahaarsan yahay walwalkaasi walbahaarkaasi waxba ku soo kordhin maayaan ee waa in aad qalinka iyo buuga qaadataa aad wax barato horna aad u socoto ama aad shaqaysato saad ognahay Soomaalida inteeda badanna qofka nin doorka ah ama hal doorka ah ee wax qabsanaya ee kasoo dhalaalay muxuu aha wixii loo dhiibay ama wax kasta ma taqanay sayta uu qabsanayo ee ninka ragga ah ma garab istaagaan ay Soomaali waxa garab istaagaan qofkii wax haysta maanta adiga hadda haysto 10,000 oo shilin Kenya ah waa heelisa qofku ugu daro 10 kale laakiin maanta daaciirta waxa aad haysanin hatta qofku soo wacayo ma ejido waa dhibaato inaga aan leenahay Soomaali hadaan marka qaybta saddexaad qaybtan afraad qodobka afraad ayaa wax u noqon doona rafaad la'aan horey looma socdo qof hadii uu san soo rafaadin uu san soo jabin horey ma u socon karo laakiin qofka markii rafaad badan iyo dhibaato badan markuu soo arko waa xaqiiqo ah in uu horey u soconayo hal tusaale idin soo qaadaya hadda ka horna inaan idin sheegay baa laga yaabaa hadda ka hor qisa dhacday ayaa waxa ay leedahay waxay ahayd meel miyi ah waxaa wada noola wiil iyo aabihi iyo islaantii uu qabay aabihi dadka qaarna ay u yaqaanaan aydo dadka qaar u yaqaanaan eedo
marka aabihii waa ninkii laga sheegay inaad xasuustan ogi erig ahaa aabo waxaan waxba kuu dhimaynin ii dheh anna wax ii taraya oo eh wiilka dhiilka u buuxi waxba kaa dhibi mayso aniguna waxba tarba ii noqonaysaa haddii aad maalgeliso qofka walaalka ee kula dhashay adigana waxba kaa dhibi mayso isagana wax tarba u noqonaysaa taasay la mid tahay marka wiilkii aabihii uu intaba iska mashquulsanaa howlo ku mashquulsanaa wiilkana arigu raaci jiray eedadana aada bay u dhibi jirtay cunuga yarka eh adii ugu dambeyn markii u dambeysay wiilka aada ay u rafaadinayso cuntada ay ku rafaadinayso ari raaca lagu rafaadinayo oo cunug yaro toddoba jir eh yaa waa tegay habeenka u dambeysay maalin buu ari raacay habeenkii uu soo dheelmiyey uu xareeyey roobba aada u da-ay habeenka marka iyada eh markaasaa inan yar ay dhashay iyada waxay ku tiri gabar ay dhashay hooyo orod ariga soo maal arigii markay aaday waxay tiri hooyo meesha ariga hirida laga gelayo waa dhiriq ama waxaa yaalo biyo badan oo saxarada ariga baka isu daro yaa mataqaana taalla marka lama geli karo waxay tiri nahebel seexi meesha oo gal intaad gasho orod oo mataqaanaay inoo keen xoolaha inoo soo maal hebelka hirida la seexiyey way ku istaagtay ariga u gashay way soo maashay way kasoo baxday wiilka habeenka go-aan buu qaatay uu iskaga tegay oo duurku aaday habeenka dhan buu lugeynayay ilaa habeenka ku xigay maalinka muu sii socday ilaa markii dambe uu ku dheelmaday raabtigii raabtigii baa habeen saddexaad qabtay isagoo naf la eh gaaja ninka asaga eh ma dareemin muxuu ahaa libaax baa ku cuni ma dareemin ruroo baa ku cuni waayo wuxuu lahaa naftan ayaday kugu jirto laba mid bay noqon in ay baxdo uu xayawaanka asaga uu cuno iyo in mataqaanaa ilaah kugu ammaansado meel mataqaanaa tan dhaanta aada ku noolaato labada mid bay noqonaysaa marka wiilkii waa tegay reerkii ku dheelmaday reerkaa soo dhaweeyey dhowr habeen buu la joogay naftiisa ma aysan siinin in haddana uu reebtigii uu lasii joogo waxaa yeelay wuxuu is dahay dhibka ku haystay iyaga lafta raallibay ka ahaayeen waa kasii tegay oo mataqaanaa uu sii socday ilaa uu ka dhuuntay habeenkii dhowr habeen buu sii socday kadib meel magaalo imaaday xerow iska noqday saan ognahay soomaaliya ama mataqaanaa ethoobia waxay noqotaba dadka masaajidda xerowyaa joogo oo la kafaalo qaado marka wuxuu ahaa xerowga ugu yaraa ee meesha ay ah soo maro wiil toddoba jir aad garanaysa intuu leeyahay yaridiisa halkii uu ka bilaabay barashada diinta islaamka iyo mataqaanaay iyo wuxuu ka bilaabay iskuul halkii uu ka waday waa dadaalay dadaal kuma yareen waxaa yeelay rafaadkii dhibka uu soo maray buu garanayay muddo yar kadib ilaahay baa u kala kiciyay ninka isaga ahaa oo heer buu ka gaaray noloshiisa kadib dhowr sana asoo labaatan jir ee meelahaas oo dhowr dukaan leeyahay oo islaam qabo oo caruur dhalay aada u fiican nolol aada u farxad badan uu ku nool yahay ee waxaa u yimid reerkii maamada iyada aheyd oo caruur wadato hooyadii oo caruurtii wadato yaa u timid oo loo soo sheegay inuu ninka halka isaga uu ku nool yahay laakiin ay ka samreen mar hore duqina hore u dhintay intii uu soo maqnaa iyagoo abaare inta ku dhaceen xoolay kasoo dhamaadeen bay u imaadeen uu soo dhaweeyey gurigu dejiyey laakiin habeenii maalin waxaa ooyey maamadii oo mataqaanaa ilanta u qumayso waayo waxay og tahay dhibaatadii ay samaysay adii almuhim wiilkii wuxuu yidhi markii dambe hooyo waxba ha oynin waxaan waa lasoo wada maraa marka kaa faa'iideysan maayo maanta dhibaatada ay geysatay laakiin waa iska dulqaatay adigana mataqaanaa ilaahay kuu dambi dhaafo ilaahay dambi dhaaf weydiiso anigana xaggayga waan kuu cafiyey marka tusaale waxaan usoo qaadanaynaa dad badan oo waxa arkaysaa soomaalida walaalahood ama dadka la dhashay ama dad waxyo mataqaanaa ay necab yihiin inay gaaraan horumar aan rabin yaa arkaysaa waxaa laga yaabaa shay yar oo adiga mataqaanaa aada kugu yar oo xaggaaga aan waxba aan ka ahayn laakiin qofka isaga wax u tarayo inaad ka xakrato yaa laga yaabaa maadaama aada ka xakranaysaana qofka isaga eh ogow qofka isaga eh ilaahay baa abuuray ilahay baa irsaaqaya ilahay baa isagana mataqaanaa maalin u waasicinaya adigana maalinka ayada dhici karta in lagu ciriiriyo oo adduunkan sidan ma ahaanay wuu isbedelayaa haddii adduunkan uu isbedelo haddee qofkii shalay dhibaatada artaa u geysatay haddii uu iimaan leeyahay dee uu ku dulqaadanaya wuu ku cafinayaa laakiin haddii uusan iimaan uusan lahayn wuxuu isku dayay inuu ka arsado marka si aysan u imaanin dhibaato oo mataqaanaa dadkii wada dhashay ehelka ahaa aysan mataqaanaa u noqonin kuwo mataqaanaa habeen iyo maalin isku xun oo isku murugeysan oo nina mataqaanaa uu daacsanaya muxuu dharar la sixan la-yahay nina gaajo la sixan la-yahay waa dhibaato weyn waxyaalaha mataqaanaa aakhira la isweydiinaya ka mid tahay waxaa fiican in la ahaado nolo dhadhaxaad ah oo dadka mataqaanaa iska warqabaan laysa saacideeyo qofkii mataqaanaa liita la garab qabto
qofkii horumar aad gaarsiin karta ee walaalkaasi aad garab qabato haddii aadan awoodin maba awoodidba laakiin wixii aad awoodo waa inta kraankaaga ah in mataqana aad dadka asiga aad garab qabto yaa mataqana ku fiican isagana si uu heer oo gaaro noloshan qofkaas wuxuu doonayaa in uu mataqana heer ka gaaro nolosha isaga uu ku nool yahay uu ku noolaada farxad iyo baraara iyo cibaado san qodobka lixaadda wuxuu noqonayaa wax kasta oo dhacayo waa wax qoro haddii maanta adiga as leedahay aleelahay maanta aniga basi iigu jirtaa ogow waxa asaga ah wax looxal maxfuudka kugu qornaa ilaahay kugu qoray maalinka hooyadaa iyo aabbaha mataqaanay markaa ku jirta uurka hooyada wax lagu qoray weeye ee wax kale maaha markaasaa lagu qoray adiga inaad aad ku noolaata farxad iyo baraara qofkan kula dhashay ama walaalka ama adeerka ama wixigii isagana uu ku noolaado nolol mataqaana adag waa loo qoray maadaama maanta aad ka taagroonta inaad ku taagsato ma ahan ee waa inaad garab istaagtaa any time mise waqti walba adduunku isbedeli waqti walba uu isbedeli waxa isagana wax mataqaana ilaahay uu maamulayo weeye ilaahay baa wax maamulayo isagana mataqaana isuu doona ka yeelayo wax adiga aad wadato oo saad rabta adeed ka yeelan karto ma ahan haddii adduunkan qof suurba isaga uu yeelanayo fircoon baa yeelan lahaa wax ka hanti badnaa ma jirin isagiiyo mataqaana qaaruun wax ka hanti badnaa iyo ka kibir badnaa ma jirin laakiin say iyaga rabeen way u noqon weyday koonkan ilaahay baa iskale isaga maamulayo suu rabuuna ka yeelan qodobkeena toddobaad ayaa waxa u noqonayaa waddada keliya ee qofka isaga u furan waa inuu horey u socdo haddii maanta adiga xoogaa arrinta kugu adkaato weli ha israacin waxaad ogaataa inaad nooshahay aada socon karto haddii ilaahay ku siiyey lixdaada laxaad waxaad mataqaanay awood ku leedahay inaad horay u socoto dib ha u noqonin ha fikirin waxaad ka fikirtaa keliya horumarka aad gaari lahayd iyo saad horay u socon lahayd iyo qofka asaga ee kaa horreeya saad ku gaari lahayd kusoo qaban lahayd falkeeda gal laakiin marna dib ha u noqonin dib ha isku celinin taa iyada suurtagal ma aha waxa kuu haboon waxaa weye inaad horay aada u socoto taasaad horumar ku gaaraysaa walaalayaal walaalaha soomaaliyeed meel kastoo aad ku nooshiyiin fadlan iscaawiya fadlan iska warqaba fadlan isku gargaara fadlan ogaada nin doorkiina iyo ninka maskaxda badan ee idinku dhex jira ee inan kaalmaynaynin dad badan oo waxaa jira ilaahay maskax siiyey hal abuur ah wax soo saaran kara laakiin maanta aan helin tabar ay ku dhaqaaqaan laakiin adiga laga yaabo in aad tabarti aad hayso oo bangiyadu kuu buuxaan qofkan walaalka ahna aadan dan aadan ka gelin yaa dhici karta marka qofka asaga ah ogow maanta uma baahna laakiin berri waad u baahanaysaa maadaama aad berri aada u baahanayso oo aad og tahay in qofka asaga ah uaadan huraynin walaal isku day inaad qofka asaga ah aad caawiso si isagana noloshiisa uu wax uga bedelo saad adiga aad wax uga bedeshay taad ka bedeshay adiga ma ahan wax adiga kraankaaga iyo xooggaaga iyo maskaxdaada ku yimid ma ahan ee waa wax ilaahay kuu dooray haddii ilaahay kuu dooray ma ahan in aad awood u sheegato dadka kaa hooseeya mar walba caawi dadka cawnaada u baahan masaakiinta iyo wixii lamida daawadayaal waxaa intaas aan idinku soo koobaya barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlayay caqabadaha qofka siduu ugu gudbi lahaa dhibaatooyinka soo food saara iyo in uu horay u socdo uusan dib isku celinin uuna alle tala saarta mar walbana uu ka warqabo koonkan asaga ah waxa maamulayo inuu yahay allah subxaana watacaala suu doonana uu ka yeelayo intaan barnaamijka mid ka kulmeyno waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.